cismaan ibraahin ali dhahaa tuulada warkooy ayaan ku noolahay ma aragtaayo raashin deeq ayaana la soo gaarsiin una u baahneen abaaro foolxun idigoo inagu jirto waa shacabka ku dhaqan deegaanada warkooy iyo sidoo kale toofiiq oo dhacda duleedka magaalada kismaayo oo qiyaastii 35 kilomitir u jirta oo maanta la gaarsiiyey deeq raashina kuwaasi oo ay ugu talagashay dowlad goboleedka jubbaland shacabkan ayaa waxa ay ka soo barakaceen meelo badan oo ka mid a dowlad goboleedka jubbaland oo xilligan ay ka jirto xaalad abaareed waxaana ay sheegeen inay u baahnaayeen raashinka la gaarsiiyey islamarkaana kaga tegay dhanka iyo dowlad goboleedka jubbaland tuulada warkooy ayaan ku noolahay ma aragtaayo raashin deeq ayaana la soo gaarsiin una u baahneen abaaro foolxun idigoo inagu jirto ma aragtaayo dowladda mahad yaan ugu haynaa kheyr allaha siiyo bariis bur sokor saliid ilaahay mahaddiisa waa nala soo gaarsiiyey waa ka mahad ilaahay baan ugu haynaa dowladdan mahad ugu haynaa kheyr allaha siiyo intii noo keentay intii nabad nagu siisay iyo intii noo soo qaaday iyo intii noo soo dhiibtay bismillaahi raxmaan raxiim ana waa magaceeya cali tabata iyo kanaanis dheeri oo cali ibraahim titow waxaa gadoomi ka ah tuulada warkooy alxamdulilaahi maasha allah dowladda jubbaland maanta waxayna soo gaarisay macaawino oo tiro badan dadkii shacabkii waa gaajaysanay gaaja jirta meesha abaar far badana meesha ka dhaceen beerihii biyaa galay wax beer latacabahaya male marka alxamdulilah raashin aynuu keentay oo tiro badan bur leh bariis leh saliid leh aynuu keentay maasha allah si nabadaan ku qaadina waa mas-uuliintii jubbaland oo kulli wada oo gargaarbkaan joogto ayaan ku qaadanay si nabadgeli ahaanaan ku qaadanay raashinkii alxamdulilah dowladdii jubbaland dowlad goboleed jubbaland waa uu mahadcelinaynaa raashinkii oo nabad aan ku qaadanay taliyaha guud ee ciidamada dowlad goboleedkaasi jubbaland jeneraal aadan maxamuud ibraahim ayaa sheegay inay sii wadi doonaan deeqda raashinka ah ee ay gaarsiinayaan dadka danyarta ah iyadoona xilligan meelo fara badan oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi ay ka jirto abaaro oo ay dadka qaarkiis u geeriyoodeen halka kuwa kalena goobihii ay ku sugnaayeen ay ka barakaceen halkan aan hadda joogno oo ah warkooy iyo toofiiq waxaa raashinkaas hadda aad ku fadhidaan oo laydin qaybiyey waa 250 qoys raashinkood raashinkii 800 iyo 800 oo qoys ah sidaasuu marka ku dhan yahay markii laysku deeyo tiradaas markii laysu geeyo waa 800 oo qoys waaye meelihii kale ee loogu tala galay weli fari kama qodna waxaana maanaan gaadhsiinin sidaa darteed waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dowlad goboleedka jubbaland ganacsatada reer jubbaland meel kasta ay joogaan iyo cid kasta oo gacan ka geysan kartaba maadaama ay jirta abaar baahsan dadkaasina ay u baahan yihiin gurmad ay u baahan yihiin deegaamadaas faraha badan oo aan soo sheegnay waxaan codsanaynaa in dadkaas wixii lala soo gaari karo ee la tari karo ee gurmada in loo sameeyo loona fidiyo aad baan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha iyo dowlad goboleedka jubbaland intaba jawaabtii ay ka soo bixiyeen ee degdeg ahayd haddana waxaan codsanaynaa in deegaamada kale iyadana sidii loogu gurman lahaa qorsheheedii iyo hawsheedii inay galaan waxaana rajaynayaa baaqeennaas inay ka soo jawaabi doonaan gobolka gedo waxa uu ka mid yahay deegaanada dowlad goboleedka jubbaland waxaana xilligan degmooyinkiisa ka jira xaalad biyo la'aana dhammaana dadkii ku sugnaa qaarkood ayaa kala galay garbahaaray iyo kismaayo oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi jubbaland halka kuwa kalena ay soo miciinbadeen meelo kale oo ka baxsan dowlad goboleedkaasi cumar guuxraadiyaha iyo tv ga city jowhar